duuliye Axmed Maxamed Xasan oo Axmed Dheere ku magac dheer ayaa waxa uu kamid ahaan jiray duuliyayaashii ciidamadii cirka ee Soomaaliya gaar ahaan waqtigii dagaaladii 88 waqooyiga Soomaaliya. halkaas ayaa isaga diyaaradiisa loo diray si uu magaalada Hargeysa u duqeeyo, hase ahaatee intuu dhaafay ayuu diyaaradii wuxuu la galay dalka Jamhuuriyadda Djibouti. bari dhaweed ayuu Hargeysa tagay duuliye Axmed, halkaasoo si wanaagsan loogu soo dhaweeyay. intii uu Hargeysa joogay ayaa waxaa la kulmay oo wareystay wariyaha BBC-da Axmed Siciid Cigo oo weydiiyay bal inuu uga warramo sidii wax u dhaceen 20 sano ka hor iyo go'aankii barigaasi u qaatay. waxay ahaday markii ay soo galeen xoogagii SNM-ta oo xilligaas heshiis oo jiray dhex maray Ethiopia iyo Soomaaliya, waddanka Djibouti uu ku dhex maray in markaasi la joojiyo hadba jabhadaynta ama yani iska soo horjeedka. markaana jabhadii SNM-ta waxay soo gashay Hargeysa, dagaalkuna halkaas ayuu ka bilowday. anagu waxaan ciidanka cirka qaybteena ahayd, aniga waxaan joogay saldhigga Balidoogle. waxa yani halka iga soo horeeyay diyaarado oo 19 ah iyo diyaarado kale ee Hunter ah oo laga kala keenay labada saldhig Balidoogle iyo Baydhabo. waxa yani dagaalku muddo socday inta aanan imaan halkan ka hor. waxaana loo soo diray anaga oo MiG 17 ah xoojin markaas aan xoojinaynay ciidamadii cirka halkaas joogay iyo kuwii dhulkaba. marka waxaan ku soo beernay waqti dambe oo markaas aniga aan joogay muddo maalin iyo maalin barkeed ah amba maalin iyo laba habeen baan iraahdo. marka dagaalkaasi wuxuu aan inta kala socday xagga intaan joogaba waan la socday sida wax u dhacayaan. wuxuuna ahaa yani dagaal nasiib darro ah oo aad iyo aad yani ummadda yani markaas walaalaha ah ee Soomaalida ah ay murugo badan ku haysay. qaarkoodna aan kala hadli jiray hadba sida markaas suuragalka ay u tahay inay ka qayb qaataan iyagoo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ah inay dagaal dalkoodii ama dadkoodii ay ku qaadaan oo markaas dadkii ay daafici lahaayeen ay markaas ay laftigoodii dagaal ku qaadaan. waxayna yani aad iyo aad in qaarkood uga xumaayeen, qaar kalena hadee way markaas uun sababa ay markaas sheegayeen. marka xilligaasi aad ku soo biirteen diyaaradaha MiG 17ka mid kamid ah adigu aad waday markaasi waqtigee bay ahayd? waxaynu ogeyn in 1988 bishii May ay dhamaadkeedii halkan dagaaladu ay ka qarxeen. waxaan ku soo biirnay 1988 bishii July, aan filayo 10kii July inay ahayd. markaasna waxaan ka soo kicinay magaalada Muqdisho anagoo markaas gaalkacyo dalka qaadanay. kadibna waxaan nimid Hargeysa. maalin ayaan joogay, marka habeenka waan hoyday, maalintii baan joognay. maalintaas waxaa jiray adiga diyaar garow oo markaas loo diyaar garoobayo bambooyinkii iyo qalabkii kale. waxaa maalintaas iyadana sidoo kale aniga diyaaradeeda aan fariisiye oo markaas aheeday cilado iyo inay jiraan. markaana maalintii dambe waxaa loo diyaar garoobay duqeyntii iyo dagaalkii, waana maalintaas aan qiyaasayo inay ahayd 13kii amba 12kii aan iraahdee in aan markaas ka tegay bishii July 88kii bishii July 88kii marka imisa diyaaradood baa haydeen MiG 17 ku soo biiray diyaaradihii hore ee MiG 19 iyo kuwii Hunter-ka ee iyagana Baydhabo laga keenay halkan joogay markaas aad Hargeysa. qiyaastii waxaa halka sii joogay ilaa isku dar adiga maxay 10 diyaaradood oo Hunter iyo iskugu jiray iyo 19. anaga oo 17 oo laba ahna waa ku soo biirnay xilligaas iyo taariikhdaas soo sheegay. markaasna hadee waxa weeye anaga waxaa markaas hawsheenu aheeday kulley magaalada gudaheeda sida naloo soo sheegay, markaasina magaalada duqeyna ka geysano. taasoo markaasba aniga Axmed ahaan aan go'aansaday inaanan yani magaalada Hargeysa bambooyin waxaana ku ridin, iyadoo markaas ay ila muuqatay qof kastoo damiir leh Soomaaliya sida ay ila muuqato oo ah in dalkaygii ama yani shacabkaygii aan markaas bambooyin ku rido. markaas sidaa darteedna waan ka tegay oo waxaan u baxay xagga iyo dalka Djibouti. halkaasna waxa weeye si markaas wanaagsan ayaan kala kulmay runtii. oo marka diyaaradaadii maalintii 13kii bishii July 88kii markii aad duushay lagu amray adigoo ka kacay diyaaradda garoonka baad ka kacday Soomaaliya Hargeysa iyo magaalada aad markaa aad duqeynaysay ayaa dabeetana Djibouti aad diyaaradii u duulisay.
garoonka hargeysa ayaan ka kacnay annagoo 2 diyaaradood markaas subaxda waxaan markaasna ahaa hadafkeena ama yani mishinkana la siiyey inaan duqeyno magaalada qaybo ka mid ah markaana waan kacnay labadeena marka waxaan toos u qaatay jihadii Djibouti oo marka horeba ku talagalay waxaan sii riday bambooyinkii oo aan qarxaynin xagga magaalada dibadeeda markaana waxaan sii watay safarkii xagga Djibouti oo markaas aan ku gaaray xeebta Djibouti anoo markaas ka gudbay magaalada Djibouti cimilada oo markaas xumeed soo noqodkiina shidaalkii ayaa iga dhamaaday soo gabaabsi ayaan waxaan ku degay degid oo markaas force landing la yiraahdo waxa way maartay degid aan markaa hadba meel loogu talagalaanayn waana ilaahayna subhanahu wa ta'ala ay ku badbaadiyay waana yani ka baxay xilligaasna waxay ahaday xilli maartay aad iyo aad u kulul markaana waxaan helay kalluumaysato halka joogtay waxaan gaaray markaa magaalada Djibouti iyo mataqaan dawladda Djibouti oo ayagana si wanaagsan ii soo dhaweeyay oo markaana igu wareejiyay hay'adda United Nationska oo ayagana markaas dalka hadda aan joogo ii qaaday waa dalka waad joogtaa dalkeeba joogtaa ku nooshahay hadda waxaan ku noolahay wadanka Luxembourg oo ah wadan aad u yar oo kamid ah Yurub oo ah wadan yani runtii ah wadan muxaafid ah waana ku nabad qabnaa aniga carruurteeduna halkaas ayaan deganahay Ahmed markaa sidee baad u arkaysay markaasi amarka lagu siiyay diiday waa amar military miyaan ahayn inaad fuliso markaasi maxaa ku kalifay inaad diido amarkii madaxdaada sare markaasi dawladda Soomaaliya ay ku amartay inaad fuliso hadee waxa way amarku waxa marka hore ka horeeya amarka inuu waafaqsan yahay waxaan u dhaartay waxaan aniga u dhaartay oo aan ciidamada u galay oo inaan dalka daafaco oo markaas aan shacabka iyo dalka aan daafaco laakiin ayaga inaan ku soo jeesto oo markaas ayaga aan baabi'iyo dhaartaydu ma ahayn marka amarku amar sida u qaldan oo ahaa sida darteed ayaanan mataqaana uga baxay oo aanan u fulin sidaad u aragtaa marka 20 sanadood ba ka soo wareegtay haatan markii ugu horeeyay dabatan Hargeysa aad ku soo laabato waqtigii 8 bishii July sidee aad u aragtaa marka magaaladii Hargeysa dareenkaaga waa sida lagu soo dhaweeyay magaalada waxaan u arkaa yani nolol iyo nabad wanaagsan ka arkaa iyo mataqaana waxaan marna aanan filaynin waqtiga aan ka tagay oo burburkii iyo waqtiga hadda la joogo oo ah yani waqti yani nabad iyo wanaag iyo nolol aan ka arko dadka yani marka kale su'aasha kale dadka si soo dhaweeyeen waa si aad iyo aad u sareysa iyo mataqaana soo dhaweyn diiran oo walaaltinimo iyo mataqaana jacayl iyo waxaan la sifay karin amarnaba waana ku mahadsan yihiin walaalay markaad eegto haatan 20 sano ka bacdi Hargeysa diyaaraddu inta ka kacday bay duqeynaysaa iyada haatan Muqdisho hadii aad aragto adigu saad ii sheegtay Muqdisho aad wax ku soo baratay oo aad ku soo barbaartay oo waad ogtay waxa ka socda dhinacay doonto ha noqotee sidaad u aragtaa markaad waa nasiib darro waxaan yani taas aan u arkaa waa yani nasiib darro weli socota oo aan waxba dirsi laga qaadan 20 sano iyo intii ka badneed oo dagaalada ay Soomaaliya ka socdeen waxaan yani xusid mudan kuwa halka burburiye lafteeduna halka qayb wax ka qaadanayaan oo hadda weli ay faraha kula jiraan yani dambiyadii ay galeen inay weli faraha kula jiraan marka waa nasiib darro runtii duuliye Axmed Maxamed Xasan oo magaalada Hargeysa ugu warramaya wariyaha BBC Axmed Saciid Cige